السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن السلام ولا لها دمان وحروينا وقال دتك الديار إني وحبرتان إيو إنت كلام مركا قفكي حد كجرو أو لايف I should be known أوكي نا وقال بيج كمالن دحذاس فيديو غاكو عركتين وما سنتين دمان إنتي ماركتين لايك تري انت الشاي انت ماركتي او كومنت كسمي سعاد بو ما سنتين انو حروينا اني شيغو ان شاء الله بإذن الله كريم وحب وحب لاو دونا بروغرام لكي بروغرام كاسو حروينا اوغادو داد آدي آد الربو هدي آتها قف حيسين ايو كلا او مال ما سوغلو او ما انسو حينين وحكوم برنيسيد بروغرام كان والاواتن يو كو 21 days وانا mindset وبرغرام اني عاوية نولو شيدة وبرغرام فاميل كي عاوية وبرغرام دتك ترينيك يقولي جير ايغان عاوية وبرغرام دتكو دانا استعمالان and mindset كاسنا وحاواي مسكحذا ماهاني وحاواي وحي مسكحذا دا اكو قوتي دا اوباهان تهي انا قبسن كرتي and وحانوغو بادن حدي دا عدد لغا حدلو انوغو دان ان enaga maqan taa dhirigelin iyo markay noqoto wax ina rabtiina qabsatid waxyaalo badan ka hor istaaga waxa ka hor istaagi karo waxyaalo xun xun oo maskaxdaada soo galo waxa la dhahaa in fikrada tira badan oo maskaxdaada soo galo inuu ka kharibo laakiin mindset markaas sameysid waskale 21 days waa dhan waqti ugu yar waay aad laatin koobri aad ku sixi kartid yaa aku sixi kartid but waxa u baahanahay dad diyaar ah hadaan helo program ka soo waday hadii dad diyaar ah helin ma shaqo ka dhaqaaqaya so ya hadii igu la jiro qof hal qof arka daawanayo marka qofkii wana record garan doona insha Allah hadduu di upload ku sameeyna hadii aad diyaar tihiin waxa raba message ii soo qora list magacaaga iyo email kaaga ii soo dir messenger ki u soo dir si aan ogaado in serious ka tahay laatan iyo koobri program kaasna waxa ugu talagalay in 10 ah ka bixin doono 8 waqtigana waa idin soo sheegi doona asu sax ah laakiin waqtiga aan rabo inaan sameeyo 8 waxa waa 8 subaxnimo 8 am in 21 days u bilaabmo waqtiga aan bilaabo doono ana idin soo sheegaa duu ilaahay laakiin waxa u baahanahay saaidiin sheegay marra wadad inay soo galaan ee 2 maalin ama 3 maalin xiseeyaan 10 adina ma ku barneysid waxna kuuma taraa laakiin aniga meesha soo jooga waa bixinaa waa idin la share gareynaya waxaan disaad gareeyay in aan fi sabilillah u sameeyo alxamdulillah rabbil alamin laakiin waxa u baahan dad aan training ku sameeyo waana iska arki doontin hadaa laatan iyo koogaas bari aad ugu talagashid aad si fican maareeyta 10 challenge-ga aan ku siiyo 10 aad isso aad sifcan maareeyta aan ka baaqanin adiga dad wax bari kartid sababtoo amaantay aniga hadda dadad ku sheegay dadkeena community-ga xogaha ma heesano mindset coaching life coaching ma heesano and hooyoyina wadanahay ani hooyo ah alxamdulillah waxa leeyahay xaruur and waxyaalo badan oo hatta caafimaadkeena waxa jiro dib u keensado waxaasna waxa kamid ah waqti ma siina nafsadeena waqti ma siino wixii ma aragtay aan qabsan karno waxa naga hor istaagayo waxyaalaha negative ka fikrada negative kaasna ma ahan wax adi aan keensatay wax aan keensada ma ahan waxa waa wax maskaxdeena oo Ilaahay ugu talagalay oo soo tuureysa fikrada badan laakiin fikradihii wixii waxa ka dafaysa waxyaalihii TV waxa ka fiirsatay hadalo xun xun waqtigaaga waxa ku dhimisid wixii oo dhana maskaxdaada ay aruurineysa hadhowdina waxa noqonaysa junk wax fuul intay ku buuxsanto aw waxa ka qaadaysa stress waxa ka qaadaysa inaadan go'aan yeelan karin go'aankaaga adkaana mindset kan waa go'aan adag wax walba aad sameeyneysid nolosha hadii aad quraanka barneyso kala quraanka rartaa inaad xifdisid waxa rartaa ahadiisna inaad xifdisid waxa rartaa cilmiyada kale inaad baratid hadii aadan go'aan lahayn go'aankaaga oo adkeen oo maskaxda ka soo bixin wixii ma qabsan kartid go'aankaaga maxaa jilcin karo waxyaalaha aad
fiirsatid waxa laga yaabaa inaad youtube gashid aad ka fiirsatid waxyaalo oo adiga aan waxba ku tareynin waxyaalo waxa laga yaabaa inaad ka fiirsato isleeda qosol qosol ahaan ugu tag ama meelba wax ka dhacay meela kan ka dhacay wixii waxa adiga waxa isleedahay ku maskaxdaada wax ma gaarsiinayo waxa lagu sameeyay study badan waxa ugu daran oo maskaxdaada ka buuxiya junk waxa ah waxyaalaha TV ga ka fiirsatid waxyaalaha YouTube ga ka fiirsatid waxa dhici karto wax tragic ina fiirsatid ama wax oo nolol maaragtay adag anigu kuliya ogaanin newska waxa ka socda laakiin newska ugu wax uu maskaxdaada gaarsiinayo waa only daawaneysa waxa laga yaabaa inaad dhex gashid waxyaalaha socda Soomaaliya waxyaalaha ka socda wadamada kale oo ee maalin kasta sawir aad fiirsatid oo xun sawirkaas xun intuu galaya subconscious-kaagu galaya maskaxda meesha qaybta wax aruuriso subconscious-kaaga markuu galo noloshaadi maxay noqonaysaa marka kiya feeding kugu sameynaya every time aad rabtid inaad wax samaysatid wixii xumaaya kugu soo noqonaya waxaa noqonaysaa caajis waxa kugu dhacayo nolosha inaad si xun u aragtid aad tiraahdid adduunku dhan wuxuu yahay inaad tiraahdid dadka asxaabta allaha dhan wuxuu yihiin inaad tiraahdid dadkii qof kastoo aragtid xumaan u aragtid laakiin maxaad dadka wanaag u arki kartaa markaa dad wanaagsan oo qalbi nadiif ah oo aan ka hadlaynin waxan wax xumaan aan ka hadlaynin TV-gaasna aadan ka fiirsan wixii xun maxaadare aad ka fiirsatid wixii wanaagsan wixii nafsadaada kobcinaayo waxaa arkaysaa marka go'aankaaga inuu adkaanay haddii inta aad wixii maskaxdaada kobcinaya waxa u fiican oo dhan aad fiirsatid waxaa iska dareemaysaa go'aankaaga inuu noqdo go'aan fiican in nolosha wax walba oo aad rabtid aad qabsan kartid ilaahay wuuna abuuray noloshaan alxamdulilah adduunkuuna keenay wax kastana oo maanta u baahanna anagu nagu dhex jira nafsadaadii ku dhex jirtaa maahan inaad qof ka doonatid ama qof aad dhahdid qofkaas dartiisa u sameynaya ama isma dhaan ah anagu ogeynaa sameynaa conscious-ku ka imaadaa maskaxda waxaa laga yaabaa inaad talent leedahay inaad leedahay firfircooni weyn aad leedahay laakiin firfircoonidii ma soo bixinaysid waayaada usoo bixinaynin waxaa isleedahay hebel heblo aan laga yaabaa inay si qalad ii arkaan taasna maxaa kalifi kalsoonida nafsadaada waa kalsoonida nafsadaadaa dib u dhacday maxay dib ugu dhacaysaa waxyaalihii kale sawiradii aad fiirsatay ama waxaa fiirsatay movie horror ah ama waxaa fiirsatay movie iskaba dhaaf waxaa fiirsatay waxyaalaha reality TV-ga ay keenaan mediana waxay waxyaalahaas u keenaan in maskaxdeenna ay dib u dhigaan waxay ogyihiin haddii aan fiirsano sawiradaas ee mar haddii maskaxdaada galaan inay ku dhegaan ay ka bixinin sababteena ugu bixinay waxaa waaye maskaxdeena saas u abuuran subconscious-ka waxaan dhihi lahaa haddaa aad maaragtay subconscious-ka fahmin maskaxdeena laba dhinac u kala saar conscious is subconscious waana ogaa inaad badankiina ogtihiin maasha allah ya ismaan salaad ay asalaamu calaykum saad tahay dadka soo casum haddaad taqaanid intaad taqaanid waxaan rabay inaad tobiga ini sharaxo tobiga aa bilaabi doono insha allah iyo qaab inaa arko dadka diyaarka u ah iyo dadkan diyaarka u ahayn hadduu ilaahay idmo waa imaqashaa umalena ismahan ma imaqashaa alxamdulilah ayay maasha allah jis waiyaaki waxaan rabaa dadka inaad soo casuntid ise kula tahay programkan ii sheeg haddii waqtiga maaragtay aniga waqtiga ii fiicana idin sheega ay waqtiga wax barashada ugu fiican tahay haddii xataa aataa qof wax barto oo yacni maalinta is leedahay programka masoo geli kari mar kastaba loadinga sameynaa laakiin subaxii alasayda laba waxaa kala dooranaysin ani waxaa ii fiican sideeda subaxnimo waqtiga oo ah haddaad dhihi lahaa six program kale ku jira oo aan maaragta oo english aan ku qaadano programkaas six ay marmar aniga kusoo toostaa inaan sameeyo marna dadka kale marka ana waxaas iri dadkan walaalihii ina idin faa'iideeyo oo aan adinkana faa'iido kelima ahane inaad baratiin training aa idinku sameeyo oo adinkana aad dadka sii bartiin wixii waa la kala faa'iideysta wax yar haddaad bartiin aa qofka kale sii bartid marka mindset-ka aan rabaa insha allah biidnillahi kariim ina aan concentrate ku sameyno mindset-ka barano haddii aad oo afar qof oo ku jirto marka yaa diyaar ah magacyadiina waxaa samaysiin message igu soo dir
magacyadoo dhan ii soo qor ama ismahaan adiga haddii rabaan ha kuugu soo diraa listigooda ii soo dir waqtigan anaa idin soo sheega aa bilaabeyno programka wuxuu ka samaysan yahay waa 21 February waana ogtihiin maskaxdeenna waxaa ka buuxo junk qashin waxyaalo aan loogu talagelin that's why wixii aan rabno nolosha anigu ahaa markii hore saas ahaan jiray adda alxamdulilah ilaaha mahad iska le markii aan maskaxdeeda aan dib u bartay wax walba way ii fududaadeen furfurcoonideedii soo baxday waxaa soo baxay in wax walbaba adduunka u arko inuu laad yahay inaan u arkin adduunka inuu xun yahay adduunku waxaa u arkaysaa wax fiican qof kastoo noloshaada ku jiran uma arkaysid inuu qof xun yahay waxaadaay video aan sameynaa ka hadlay nolosha ma aragta waxaa laga yaabaa in qofka la nooshahay ama dadka kuula xiriirsan hadduu qalad yar ka dhaco qaladkii aad dusha ka saartid ama qaladkii qalado badan aad isku aruurisid aa qofka si qalad u aragtid ma ahan qofka inuu qaldan yahay laakiin see wax u arkaan aad different ka ah adiga see wax u aragtid labo saddex qof kala ku jirto so insha allah intaasaa idinkaga tagaa iisoo sheega inta diyaarka ah listi iisoo qora programkan wuxuu ka samaysan yahay haddaadan fahminna message iisoo qor saxa waa faanta umaleyna umaasanta ayay 21 February mindset y mindset kaas challenge ina siin doonaa an challengigaas maalinti inaa soo gashid waa aa samaysid in waxaana u sameynaa darteed in cabsida ay kaa baxdo cabsida waa dadka waxa maaragta dib u dhigo cabsida aa ka baqaysid in dadka si kale kuu arkaan kow ismahan waa ila socotaa sax maho ayay adamadan in ay dadka kuu arkaan waxyaalo badanaa jiro oo gudaheena ku jiro maaragtay oo laakiin aa rabtid inaad qabsatid wixii inaad maarkino meel ka gaartid waxaa laga yaabaa inaad leedahay riyo ama dream oon maskaxdaada ku jiro is leedahay waxaan rabaa inaan noqdo qofkaas iyo qofkaas waxaan rabaa inaan qof noqdo horumar gaaro ama qof wixii actionki aad qaadi laheedna waxbaa dib kaaga dhigaa labo waxwaa mid waxa waaye wax adiga kugu jiro waaye oo ah cabsi ah cabsidana waxyaalo badan inaga reebta cabsida waa midda adduunka ugu daran laakiin waxa adiga qaban kartid waa iska celin kartid cabsidana waa mid aan ku dhalanay sababtoo ah cabsida ahaan waxay leedahay negative iyo positive positiveka dhanka ay leedahay waxa waaye markaa aragtid libaax ama markaa wax aragtid waa naxaysaas ama jirkaaga naxaayo waxaa soo baxaayo waxa la dhaho oo maskaxdeena ku jiro chemical kiya soo daadanaya masalkaaga adkaanayo markaasa waxaa leedahay carar maskaxdeena kuu sheegaysa inaa carartid taas waa tii saxda cabsida kale oo nagu jirta waxaa waaye waxaa ku galaayo dadka ama si kale kuu arkaan hebel ama si kale kuu arkaa ama ma aragtay hadalkaaga si qalad u hadashaa waxaasoo dhan inay kaa baxaan oo aad noqotid nafsadaada keliga aad yacni wax adiga aad isku kalsoon tahay dadkaas kale oo aragtid inaysa waxba sheegin maanta example aan ku siina dadka dhan arkaysid oo famouska dadka dhan arkaysid oo bugaagta qoreen dadka public speakina ayagoo dhan way soo wada mareen arrintan soo qortay aniga ayay waan cabsadaa markaan rabo inaan wax sameeyo gadaal oo sax gadaal waxaa ugu laabanaysaa waxaa waaye waxaad dareemaysaa labo cod waxaa cod waxaa jiro oo maskaxdeena ku jiro waxaa la dhaha chata box waa ila fahmi kartaa codkaas wuxuu ku leeyahay dibuu kuu dhiga wuxuu ku dhaha sug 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 yaa taa adi horta markaa waxaan qabsanaysid wuxuu adigii dhanba markaa hor u socotid gadaal u kuu soo celina laakiin haddaa codkaas baratid oo aad dhahdid you know what dib aa u laabita dhahdid waxaad tahay ma leh wax walba waa qabsan karaa because awooddeedii waa leeyahay taasna waa cabsida cabsida midda ugu daran waaye cabsida waa midda ugu weyn hadda shalay waxaa laheen maaragtay event oo iskugu imaanayo adi ilaa 50 qofaa iskugu imaaday ana waxaa kamid ahaa dadka training ka sameynaya oo caawinaya oo mentor ahaan waas fiiri waxaa ku dhahay alxamdulilah yes shalay meeshaas ma taagneen cabsidii aan la dagaalamay cabsidii aan hor istaaya waxaa dhahay you know what cabsidii waxaa tahay male ana ah qof isku kalsoon wixiina waa qabsan cabsidina maskaxdii waa ka bixiyay waxaa ka bixiyay inaynan dadka aanan ka baqin dad waxaa laga yaabaa haddartaan facebook life hadda hadda sameynaysid cabsi aa kusoo geleyso ani waxaa soo geli jirta cabsi inaan dad 5 qof soo hor istaago weligeena qof xishoodka yacni xishoodka wanaagsan yahay inaa xishood lahaatid xishoodka waa wax diinteena kamid ah laakiin waxaan ka hadlayaa midda ah
markaad dad soo hor istaagtid cabsi ku galo, markaad rabtid inaa wax wanaagsan sheegtid shan qof, lix qof, toban qof a hortooda ka hadli karin. Marka brogramkan waxaa ugu talagalay in taas cabsidaas ay kaa baxdo, in nafsadaada cabsidaas oo dhanna waxaa keenaysa kalsoonida nafsada. Kalsoonida nafsadaada haddaa gelisid, nafsadaada aa ku xirtid dad wanaagsan, dad aan ku dhaheynin waa xun tahay, dad aan ku dhaheynin inta yacni aa kasoo kabsanaysid, kama wada dadkoo dhan iska wada jar, laakiin intii aad nafsadaada aa ka noqonaysid 100% qof isku kalsoon, qof wixii meesha aa rabta aa gaari kartid, waa inaa isku xirtid dad wanaagsan. Waana ogta diinteena maxayna tiri rasuulka sallallahu alayhi wasallam, psychology iyo diinteena way isleeyihiin. Maxayna tiri companion, dad wanaagsan, dad yacni diintaada iyo wanaag iyo wax kula rabo isku xir, dad isku xir wanaagaada arka, dad xumaantaada arka isku xirin. Waxaa laga yaaba asxaab ina saaxiibo la tahay ee laakiin ay kuu qoslayaan maanta dhan kula socdaan, laakiin markay wax wanaagsan ama waxaa sameynaysa ay kugu arkaan ay ku fiirin ay dhahaan waayo waxaan u sameynaysaa adigana uu ku galo ama ay ku dhahaan waxaan wuxun yahay ama wax qaldan waaye, wixii wanaagi aa nafsadaada u rabtin aad hor u socon. Noloshaan ilaahay wuu na siiyey, adduunka wuxuu noo siiyey inaa ka faa'iidaysatid. Haddii ka war aa hor isu dhigtid, sanadkaana hor isu dhigtid, sanadka dambe dib isu dhigtid, shan sano, lix sano, always mar kastana waxaa isleeda waxaana rabaa inaan gaaro, wixiina ma gaaraysid, waa wax qaldan. Ani waxaa mar kasta niyadeeda gashan jiray, waana idinla sheer gareena in aan noqdo qof dadka caawiyo, qof fahmo nolosha, qof fahmo dadka yacni say maskaxdooda u shaqeyso, aa nafsadeeda geliyay. Waa bartay gurigaa soo fariista, waxaa isoo celiyey inaa dadka hor istaaga cabsi mar kasta. Waxaas dhihi jiray marka ay asxaabteeda i dhahaan brogramkaana socdo, presentationkaana la sameynaa, safiya wixii waa taqaanaa, kaalay istaag, waa wadnaha ijareyn jiray, wadnaha intuu ijaray labada lugooda ijareynayso, gacmaha ka dhidida cabsi, waxaasoo dhan waxaa ogaaday inay ahaayeen in aysan ahayn wax aniga igu jiro, inay tahay wax banaanka dadka ay siiyeen. Sababtoo ah waxaan u leeyahay kulligeen yaraanteena u laabo, kasoo bilaabo yaraanteena, cabsida waxay ka bilaabatay yaraanta. Maalinka yacni markii caloosha hooyada aa ku jirtay, cabsi kuguma jirin, hooyada ayaa neefta kuu qaadaysay, umbilical cordka maaragtay xudunta oo meesha oo aad cuntada ka cunaysay, noloshaada dhan waxaa ku nooleed nolol aad u wanaagsan. Example ahaan aa tan idin siina, waxba cabsi kuguma jirin, hooyadaa kuu neefsanaysay, laakiin maalintaa banaanka usoo baxday cabsida markaasay bilaabatay. Waxay bilaabatay inaa cabsatid in lagu qaado, in haddana aad noqotid qof keer la siinaa oo markasta la qaadayo, oo aa ku qof caana la siinayo ama waxaasoo dhan. Cabsida meesha markay ka bilaabatay tartiib tartiib, waxay dhahaan ina child ay dhahaan, ina childkaasna waa run, waa ilman gudaha waay, waa la weynaatay waxba kasoo bilaab shan jir. Waxaa laga yaabaa qof walaalka ama qof waalidka ama qof wax kuwa ama qof asxaab aad tihiin, in marka adoo wax sameyna oo ku dhaho waxaa tahay qof damiin ah, qof waxaa tahay waxba aa baran karin. Waxaasoo dhan intay ku aruurayaan maskaxda subconscious, subconscious-kii aruurinayo in wixii oo dhan damiinaa taa, wax ma qabsan kartid, nolosha meel ma gaari kartid, weligaa wax ma qabsan kartid, wixii oo dhan aan kugu aruura, waa la weynaatay, waxaa xiriira qof la yeelatay ama waa guursatay, qofkii aa guursata wuxuu ku dhigi karo, ama wax qalad markuu kaa dhaco adiga weligaa meel ma gaaraysid, ma lagu dhaadi weligaa meel ma gaaraysid. Reality hadda ka hadalno, ama baabuura rabta inaa baratid, laba mar markaa waday wixii qalad si qalad kuu noqday, ama waxaa laga yaabaa inaad dad meel la wada fariistay, fikrad ah u keentay saas lagu fiiri, fikraddan sax ma waa qaldan tahay, waxaa ogaataa eragaas lagu dhaa inuu maskaxdaada galayo. Marka nolosha saa aad ugu wixayn kartid dadkaas saas ah, iska qaad adiga dhanba banaanka iska dhig, ilaa aa nafsadaada aa saxdid dadkaas dib isaga dhig, laakiin intaad dadkaas aa la socotid noloshaada horma gaaraysid. So insha allah waan maxaa la dhahaa soo diyaar garoow, inta diyaarka ah iisoo qora haddaan arko dad badan oo enough oo yacni usoo jeedo inaan trainingkaas insii laatani kobri. Wixii london ku noolna oo gabdho ah ama wiil ma kala jecli, waxaa meeshan usoo taagana inaan kulligiin fii sabiilla aan maaragtay aa idiin baro laatani kobri, oo soddon berin waa la sameeya laatani kobri. Ani waxaa isleeya labaatani kobri, bkaas laatani kobri aan kusoo bartay markii hore mindsetka.
هدي أتهن قف نلش ربنا إنه جاره وكيني كرت أنا اسمهان ما شاء الله أنا وأوجي أي إن عدد ديارته نمبر ون إن ديارته وأوجي هاي صدتك كلنا صوص سمي هدي يعني دتك لندن جوجو أو ما عرفت أيجنا ديار كأه وحاسين لها ترينينج أو ويجي هالمرة ومال أنت سوق إيمانو ترينينج كاسنو هاواي دت بدن على سكوت دي أن سكوت ديارين لها إلا على بعض تنقف صدن قف هرتو دينا استاكتيد أن كوجو برسي عبسي إيش كوجو قل عبسي ده كعب بحد نلش هذا أو حقوق بسن كرتيد المها عبر كرتيد سين كلسوني سكون نقدان ما أنت بدونكم ماشي نكون نولنا أرق iskada anagii weynayn anagii weynayn nafsadeena kalsooni ku jirin ilmi yar yar wax arkaysa in muraayad istaaga isfiiriya ay dhahan inta wax iga qaldan jirkeega wasaan kan wasaan maxay ku noqotay because adigi hooyadii la joogta kalsooni isku qabin adiga hadda kalsooni isku qabin adiga sidii ku arkay waxa laga yaabaa in hebl ku iimaaneys ama qof ku iimaanaayo kalsoonida ay ka maqan tahay adiga dhanba aan noqotid meel kasta ku kala orid wax walba kala daftid kalsoonidu waa nolosha number 1 ee ka tahay marka insha Allah soo diyaar garowba ayay waa mahsan tahay adiga ku jeeda qof hada wax soo quraayo and gars maxaa la dhahaa hadii la share garee dadka kale insha Allah waxa idin ka warsugaya message ka waana mahadsan tahay